Pro Electronics casharkeena saddexaad waxaan kaga hadli doonaa semiconductor ayaan kaga hadli doonaa. Waxaa idiin soo diyaariyay Somtronics ayaa idiin soo diyaarisay. Waxyaalaha ay korontada ka samaysan tahay waxaa ka mid ah conductorska ayaa ka mid ah oo loo yaqaano darab gudbiye. Waxaa kaloo jira wax la yiraahdo insulators ama kuwa loo yaqaano darab gudbiye. Waxaa fiirsataa casharkii hore oo aan ka mid ahaa qaybta electricity-ga oo loo yaqaano electricity-da korontada casharkii koowaad. Marka waa muhiim inaad qaybtaa fiirsato intaadan qaybtaan aadan dhammaystirin. Waxaan kaga hadlaynaa qaybtaan waxa loo yaqaano semiconductorska. Semiconductorska waxa uu u dhaxeeyaa danab gudbiyaha iyo danab ma gudbiyaha. Danab gudbiyaha waa kuwa korontada inay qulqusho ogolaado. Danab ma gudbiyahana waa kuwa ka hortaga. Marka semiconductorka labadaba waa uu u shaqeeyaa marna korontada qulqulkeeda wuu ogolaadaa marna waa uu ka hortagaa. Taa ayaa waxaa loo yaqaanaa semiconductor. Marka semiconductorku waxyaalo badan ayaa laga sameeyaa oo faa'iido noo leh. Waxaa ka mid ah transistorska, diode-ka, waxaa ka mid ah power transistorska waxa loo yaqaano. Waxaa kaloo ka mid ah integrated chipska waxyaalaha loo yaqaano. Waxaa ka mid ah kombiyuutarada aan u isticmaalno taleefanadeena. Haddaa fiiriso periodic table-ka haddaa fiiriso waxaa arkaysaa waxa loo yaqaano transitional metals. Transitional metalska waxay ka bilowdaan groupka 3 ilaa 12. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan rabno inaan ka hadalno waxaa ka mid ah copper-ka oo fiilada maarta ah oo ah conductor ah. Laakiin waxaa jira waxyaalo kale oo la yiraahdo metalloids kuwaas oo semiconductor-ka laga sameeyo. Waxaa ka mid ah boron, silicon, germanium, arsenic kuwaas oo dhan waxaa laga sameeyaa semiconductor-ka ayaa laga sameeyaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa phosphorus ayaan ka hadli doonaa oo asagana loo yaqaano dopant. Silicon sida aragtaan wuxuu leeyahay 14 electron ama 14 proton ayuu leeyahay markuu neutralka yahay oo meel iska yaalo. Qaybta ugu horeysa shalka ugu horeeya waxaan gelinaynaa 2, shalka labaad waxaan gelinaynaa 8, marka waxaa noo soo haray 4. Shalka u dambeeya wuxuu leeyahay 4 electron ayuu leeyahay. Boron haddaa soo qaadato wuxuu leeyahay 5 proton iyo 5 electron. Qaybta hore waxaa galaya 2, kan ugu koreysa shalka ugu koreeya ama qolofta ugu koreysana waxaa galayso 3. Phosphorus markaa soo qaadato qaybta ugu horeysa shalka ugu horeeya waxaa galaya 2, shalka labaad waxaa galaya 8, qolofta saddexaad waxaa galayso 5 ayaa galayso. Haddaan soo qaadano silicon kaligiis aan soo qaadano silicon waa waxa ugu weyn oo laga sameeyo semiconductor-ka laga sameeyo. Silicon-na abundant waaye macnaha adduunka korkiisa waa uu ku badan yahay oo waxaa ka mid ah carrada. Marka most semiconductorska waxaa laga sameeyaa carro ayaa laga sameeyaa maadaama ay adduunka korkiisa ay taalo. Silicon haddaa fiirsato wuxuu leeyahay 4 electron ayuu wuxuu ku leeyahay shalkiisa u koreysa ayuu ku leeyahay. Haddaan soo qaadano silicon kale atom kale aan soo qaadano haddana mid kale markaan 4 silicon aan soo qaadano oo daris la noqdo siliconka dhexda ku jira waxaan arkaynaa in ay sheergareeyaan 2 electron qayb kasto. Marka midkaan wuxuu sheergareynayaa 2 electron halkaana 2 electron. Marka siliconka gudaha ku jiro wuxuu helay 8 electron ayuu wuxuu ku helay qaybtiisa shalkiisa kore ayuu ka helay. Electronska ay sheergareeyaan waxaa lagu magacaabaa covalent bonding ayaa loo yaqaanaa ama electronski ay qaybsadeen. Haddii aan fiirino lattice aan ka dhigno oo aan ka saarno circle-ka aan ka saarno waxaa noo soo harayo noocan picture-kan ayaa noo soo harayo. Marka siliconkii dhexda ku jiray wuxuu la qaybsaday 2 electron siliconkana 2 kana 2 kana 2 ayuu la qaybsaday. Markii aad fiirsato waxaa loo yaqaanaa qaybtaas waxaa loo yaqaanaa crystal lattice ayaa loo yaqaanaa. Markii 3D aad u fiirsatona sidan ayuu u egyahay oo yacni siliconkii dhexda ku jiray wuxuu la qaybsaday another silicon 4 silicon wuxuuna la qaybsaday 2 electron 2 electron 2 electron ayuu la qaybsaday. Marka semiconductor-ka 2 nooc ayay u kala baxaan. Nooc waxaa loo yaqaanaa intrinsic, nooca kalena waxaa loo yaqaanaa extrinsic. Intrinsic waa kuwa qaabka ugu fiican ah oo waxna aan lagu darin kaligiis ayaa meel taagan waxba laguma darin. Extrinsicna waa kuwa lagu daray wax kale. Masalan haddaan soo qaadano silicon
oo aan ku darno boron ama aan ku darno phosphor aan ku darno waxaan dhihi karnaa siliconkaas wuxuu noqday semiconductorkaas wuxuu noqday eccentric sababtoo ah qaabka waxaa lagu qasay ama lagu daray waxyaalo kale haddaan fiirino silicon latticekiisa haddaan fiirino silicon kasta wuxuu la sheergareeyey 4 electron ayuu la sheergareeyey neighborkiisa marka silicon kasta wuxuu helay 8 electron ayuu helay electronska iskama dhaqaaqi karaan oo ma socon karaan waxay u baahan yihiin in ay dhaqdhaqaaqaan haddii aan dab aan ku daarno siliconkaas qaybtaas intaasoo silicon ku jirto haddaan dab ku daarno waxaa dhacayso electronskii ku jira siliconkaas in ay helaan energy in ay helaan si ay aga tagaan siliconka marka waxaa dhacayso electronskii waa ay ka tegayaan kor ayay u dhaqaaqayaan oo siliconka dhexdiisa ayay free ayay noqonayaan markii free ay noqdaanna waxay awood u yeelan karaan markaas inuu siliconkaas uu noqdo conductor noqdo waa markii aan dab aan ku daarno haddaan ku xirno battery aan ku xirno batterigaasna negativeka aan ku xirno meesha aan kaga xirno meesha kalena aan plus kaga xirno waxaa dhacaysa electronski in ay kasoo cararaan usoo cararaan qaybta positiveka ay usoo cararaan maadaama negative iyo positive ay soo jiitaan voltageka aan ku daarnay batteriga ka imaanaysa oo ah 1.5 awood waxay u siinaysaa electronska in ay push garayso maadaama ay negative iyo negative ay kala cararaan marka meeshii waxaa ka dhalanayso waxaan dhihi karnaa wuu conduction ayuu sameeyey oo wuxuu qaaday korontadii ayuu qaaday laakiin taa ma shaqaynayso oo yacni markasta dab kuma daari karno marka haddaan soo qaadano phosphor oo outer shellkiisa uu ku leeyahay 5 electron uu ku leeyahay haddaan ku bedelno siliconkan aan ku bedelno waxaan arkaynaa maadaama phosphor uu leeyahay 5 electron uu kor uu ku leeyahay afarta ugu horeysa wuxuu la qaybsanayaa siliconka dariska ayuu la qaybsanayaa marka kan wuxuu la qaybsaday 2 kan 2 kana 2 kana 2 ayuu la qaybsaday waxaa soo harayo 1 electron ayaa soo haraya halka electron wuxuu noqonayaa xor ayuu noqonayaa marka haddii aan latticeka aan fiirino waxaad arkaysaa sida ayuu u samaysmaa 1 electron ayaa keligiis meel soo istaagay marka aad fiiriso pictureka aad fiirisana waxaa ogaanaysaa phosphoruski dhexda ayuu ku jiraa laakiin 1 electron ayaa bannaanka soo istaagay haddii aan soo qaadano latticekaas aan soo qaadano oo aan bedelno siliconno badan aan ka saarno oo aan ku bedelno phosphor ku bedelno waxaan arkaynaa 1 electron ayuu mid kasta uu yeelanayaa oo xor ah haddaan battery aan ku xirno waxaa dhacayso negativeka in uu soo riixo electronskii xorta ahaa uu soo riixo oo u soo riixo dhinaca positiveka maadaama negative iyo positive ay soo jiitaan marka waxaa dhalanayso meeshii waxaa ka dhalanayso electric field waxa la yiraahdo quwad ayaa ka dhalanaysa quwaddaas oo ay siinayso voltageka ka imaanaya batteriga oo ah 1.5 haddaan ku daarno waxaa dhacayso electronskii in ay movement sameeyaan marka semiconductorkii wuxuu noqday conductor ayuu noqday oo danab gudbiye ayuu noqday marka sidaa ayaan ku sameynay semiconductorkii oo siliconka ah markaan ku darnay phosphor aan ku darnay oo loo yaqaano dopant loo yaqaano dopantan wax kale ma aha waa kan aan ku qasnay siliconka siliconkii aan ku bedelno phosphorus waxaa noo soo haray electrons badan ayaa noo soo haray electronskaas noo soo haray haddii aan keligood aan meesha aan ku reebno waxaa dhacayso sidaas ayay u ekaanaysaa wuxuu u ekaanaya electrons keligood meel wada taagan kana waxaa loo yaqaanaa n-type silicon negative silicon ayaa loo yaqaana waa n-type silicon marka ka waxaan ka sameynay awoodda waxaan ku yeelanay in aan phosphorkii aan ku bedelno siliconkii marka maadaama phosphorkii uu 5 electron lahaa 1 electron ayaa bannaanka usoo baxday oo free noqotay marka waxaa loo yaqaanaa n-type silicon tan kale aan samayn karna waxay tahay waxaan soo qaadan karnaa boron oo leh 5 electron leh 2 waxay gelaysaa qaybta hore 3 ayaa soo haraya marka sidoo kale haddaan soo qaadano siliconkii oo aan markaa aan bedelno kii dhexda ku jiray aan ku bedelno boron aan ku bedelno boron maadaama 3 electron uu leeyahay waxay wada qaybsan karaan electronskan koowaad siliconka labaad iyo kan saddexaad laakiin waxaa soo harayo siliconkan iyo boronkan 1 electron keliya ayaa share garayeen marka waxaa dhacaysa wax loo yaqaano hole ayaa ka soo harayo god ayaa soo harayo oo u baahnaan doono in electron ay meesha ay gasho ayay u baahnaanaysaa marka taan waxaa loo yaqaanaa hole ayaa loo yaqaanaa haddaan soo qaadano
lattice-kii aan soo qaadano oo boron oo siliconka oo aan ku bedelno siliconka boron aan ku bedelno waxaan arkaynaa meeshii hole inuu jiro mar alle meeshaan ku bedelno silicon waxaa dhalanayo hole ayaa ka dhalanaya haddaan ku xirno aan positive aan ku xirno positive battery negative aan ku xirno negative maadaama holeka uu positive yahay wuxuu sameynayaa reaction wuxuu la sameynayaa negative-ka macnaha maadaama positive iyo negative is soo jiitaan holeski dhinacan ayay usoo dhaqaaqayaan marka meeshii waxaa ka dhalanayso korontadii inay qulqusho ka waxaa loo yaqaanaa p-type ayaa loo yaqaanaa haddii siliconkii aan ku bedelno boron aan ku bedelno marka waa ka saaraynaa siliconkii marka wuxuu noqday holeski keliya aan reebnay taana waxaa loo yaqaanaa p-type maadaama ay yihiin positive ay yihiin haddaan soo qaadano p-typekii oo aan ka samaynay boron oon silicon aan ku qasnay iyo n-typekii oo aan phosphor iyo silicon isku qasnay waxaa noo soo baxayo laba qayb ayaa noo soo baxaya loo yaqaano p-type kana n-type p-typeka waa positive waa kuwa holeska leh n-kana waa negative holeska marka waxaa dhicayso markii uu meel iska yaallo labada meel isku dhegan yihiin waxaa dhacayso holeski waxay attracted u yihiin negativeki oo qaybta n-ka ka mid ah marka meeshii waxaa ka dhalanayo wax loo yaqaano depletion layer wax kale ma aha waxaa ka baxay meeshii electronskii ayaa ka baxay oo ka cararay waxayna u carareen qaybta b marka meeshii waxaa dhacaysa n-typekii wuxuu dhumiyey electrons ayuu dhumiyey oo p-typekii ayaa wuxuu qaatay electronskii meesha marka waxaa ka dhalanayo wax loo yaqaano potential ama waxaa ka dhalanayo voltage ayaa ka dhalanayo voltagekaas waxay noqotay markii la cabiray 0.6 volts silicon hadduu yahay haddii uu ahaan lahaa typekan uu ahaan lahaa germanium 0.2 volts ayuu noqon lahaa haddaan marka aan ku xirno si qalada aan ugu xirno batteriga meesha positiveka aan ku xirno negativeka meesha holeskana aan ku xirno negative ku xirno waxaa dhacayso holeska waxay usoo cararayaan negative maadaama ay positive yihiin negativekina wuxuu usoo cararayaa positiveka ayuu usoo cararaya taana waxaa loo yaqaanaa reverse bias meeshii marka waxaa ka dhalanayso in electronski xagga ay u cararaan positiveka holeskana ay u cararaan negativekii marka waxaa dhalanayso meel wax loo yaqaano depletion layer oo wax electrons ah aysan jirin marka taana waxaa la yidhaahdaa depletion layer ayaa la yidhahdaa waa markaad u xirto junctionka reverse oo batteriga aad isdhaafiso haddii batteriga uu 0.6 volts yahay meeshii ana reversena aad u xirto oo positive iyo negative aad isku xirto meeshii waxaa ka dhalanaya wax loo yaqaano depletion layer siliconkan ka samaysnaa p-typeka iyo n-typeka wuxuu u dhaqmayaa sidii darab magudbiya wax halkaa maraya oo koronto ah ma jirto laakiin haddaan soo qaadano oo sida saxda aan u xirno oo negativeka aan ku xirno negative positivekana aan ku xirno holeska ama positivekii waxaa dhalanayso electronskii waxaa soo waxay riixayaan electronskii n-typeka p-typeka positivekina waxaa riixayo positive voltagekii ka imaanaysay batteriga marka waxaa dhalanayso kuwaana waxay usoo cararayaan meeshii oo junctionka iskaga xirmaayeen kuwaana waxay usoo cararayaan dhinacan marka taasna waxaa la yidhaahdaa forward bias ayaa la yidhaahdaa waa markii aad sida saxda aad u xirto waana inaad hubsataa voltageka ama batteriga voltagekiisa at least inuu ka badan yahay 0.6 volts inuu ka badan yahay markaa isticmaalayso silicon forward bias markaan ka dhigno ama aan sida saxda u xirno forward ah waxaa meeshii ka dhalanayo wax loo yaqaano diodekaas oo leh waxa la yidhaahdo anode oo ah dhinaca positiveka ah iyo negative oo cathode loo yaqaano oo ah dhinacaas marka diodeka sidaas ayaa loo sameeyaa wuxuu ka samaysan yahay wax loo yaqaano p-n junction ayuu ka samaysan yahay waana forward waaye markuu forward yahay ama sida saxda u xiran yahay korontada waa ay maraysaa oo yacni conductor ayuu noqdaa diodeka noocyo badan ayuu leeyahay diodada 1n41 iyo 1n914 waa tusaale waaye waxaa loo isticmaalaa majority of them
radio signalska marka aad ka shaqaynayso 1N400 na waxaa loo isticmaalaa markaa bedelayso alternate current to DC markaa rabto inaad u bedesho ayaa loo isticmaalaa. waxaa kaloo ka mid ah LED-yada ayaa ka mid ah ama light emitting diode waxaan nidhaahno. diodeka sidaa la socotaan lugta gaaban waxaa la yidhahdaa cathode, lugta dheerna waxaa la yidhahdaa anode ayaa la yidhahdaa. diodeka wuxuu leeyahay colors kala duwan ayuu leeyahay. colorskaas oo kala leh waxa loo yaqaano wave length ama frequency kala duwan